intiini la socotay wararkeennii 24-kii saac ee la soo dhaafay wareysiyadii idaacadda ka baxaya qaar ka mid ah waxa ay si toos ah diiradda u saarayeen xogta la xidhiirta in dhallinyaro muqdisho iyo gobollada guud ahaan dalka laga qaaday bilooyinkii lasoo dhaafay ama muddo sanad laga joogo xilligan oo eritreya tababar lagu qaaday in qaar badan oo ka mid ah ay ku dhinteen dagaalkii lala galay jabhadda tigreega ee ethoobiya halkaasi oo dagaalka ay ka qayb ahaayeen ama laga qayb geliyey warkan oo ilaa hadda hay-adaha qaabilsan ee xagga amniga ah ee soomaaliya aysan si rasmi ah war uga soo saarin haddana waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xubno ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo sidoo kale cabdikariim xuseen guuleed oo xubnaha u taagan qabashada xilka madaxweyne ee soomaaliya ka mid ah qoraallo ay soo saareen waxay ku dalbadeen in dowladda soomaaliya ay si rasmi ah war uga soo saarto walaacan isa soo taray ee waalidiintu ay qabaan ee ku aadan in boqolaal ka mid a dhallinyarada soomaaliyeed ee tababarka dibadda lagu qaaday ay ku dhinteen dagaalkii jabhadda tigreega ee ethoobiya lala galay oo dagaalkaasi iyaga loo adeegsaday xildhibaan mahad salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya caawa ayaan wareystay waxaana uu sheegayaa in xog soo gaarayso dhankiisa ay tilmaamayso in tirada dhallinyarada soomaaliyeed ee dagaalkii tigreega lala galay ay gaarayeen ilaa 3,180 ka mid ahna dhaawacoodu uu yaallo magaalo ka mid ah gobolka tigreega wareysiga ayaa u dhacay sidan bismillaahiraxmaaniraxiim marka waad waa maadsan tahay ummadda soomaaliyeed oo dhegeysanaysana waa salaamayaa arrintaa runtii in muddo ay soo jiitamaysay oo ama baraha bulshada laga arkayay ama tv-yada muuqaallo ay soo duubayeen dadka waalidiinta caruurtaas ay ka maqan tahay dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay hadda iska soo daba dhacayay laakiin middaan hadda mid runtii waxaad moodaa xoogaa ka yara duwan oo soomaalidii guud ahaan iyo sidoo kale caalamkaba jaraa'idadooda ay qoreen oo dhaleeyahay meeshaas dadkii dhallinyarada ahaa laga qaaday gobollada dalka runtii dhibaato aada u xoog badan ayaa kasoo gaartay oo waxaa loo daabulay dagaalkii ka socday gobolka tigre meeshaas oo dagaalo ba-an runtii ay ku galeen dad badanna ay ku dhinteen aniga shaqsiyan dad ila soo xiriira ayaa jira oo xiladaas kamida oo qaarkood caruurtooda ay la soo xiriireen una sheegeen runtii in meeshaas loo qaaday iyagoo dhowrkuna ayagoo dhaawac oo runtii sheegay 180 tiradooda inay tahaan hadda ay isbitaal yaallaan oo isla gobolkaas tigreega ka mid a intii kalena dhimasho iyo dhaawac waxay yihiin xaaladooda aysanka warqabin intaas ayay u sheegeen wax kaloo hadda waro ugu dambeeyana ma jirto ayagiina meel kale ay kala xiriiraan ma jirto qofka dhallinyarada oo runtii dhallinyaradaas ka midka ahaa iyo waalidkood la soo xiriirana intaas ayuu u sheegay markii aan ugu wardambeyday xaaladiisa caafimaad sida hadda saaxiibood lama arko dhallinyaradii la socotay oo eritreya laga keenay oo dagaalkaas la geliyeena xaaladoodu waxay ku sugan tahay cid maantay kuu wardhaanta ma jirto goorma ahayd xildhibaan waqtiga wiilka dhallinyarada ah ee ehelkiisa lasoo xidhiiray adiga xogtiisa heshay maamada wiilka dhashaani saaka ayaan la hadlay xishagta laba maalinkood inuu lasoo xiriiray intaasna u sheegay tiradoodu inay 3,000 ahayd laga soo qaaday eritreya la geeyey gobolkaas tigreega meeshaas dagaal ay ku galeen tirada hadda ay ku joogaanna ay yihiin 180 oo isagu ku jiro dhaawacna ay yihiin intaas ayaa xogta u sheegay wax intaas ka badan uma sheegin taleefankiina marka aan wacnay kadib dib dambe ogaana nelina yiraa 3,000 marka laga jiro tiro 180 qof ah oo dhaawaca waa tiro kale oo aada u buuran oo weli maqan 2,800 marka la fiiriyo halkay ku sugan yihiin inta kale wax xog ah ama tuhun laqaba ma jiraa runtii dhallinyarada intaas inay intaas tiradu ay ka badan tahay wiilkan dhallinyarada dadka uu ka hadlayo intii hal goob laga qaaday weeye goobo kale inay ku sugnaa karaan dad kale oo iyagana sidaas kale loo qaadi karaa ayaa suuragal ah cid marka xogtooda ahayda tiradooda rasmiga ah imisaa dhimatay imisaa dhaawacantay cidhog lama arko hadda maanta markii qoraalka aan sameeyey kadib deegaano badana laydala soo xiriiray oo gobolka banaadir degmooyinkiisa kamid yihiin oo gobolka hiiraan uu kamid yahay oo magaalada burca ay kamid tahay rag odayaal oo igala soo xiriiray oo yidhaahdeen caruur lagala qaaday bishii januari ee sanadkii hadda lasoo dhaafay 2020 ayaa jirtay ilaaya haddana raad iyo rabbina aan laga haynin meelay daanay cirbigeen marka gobollada dalka oo dhan ayaa dhallinyarada laga keenay kuleeb sida xogta aan ku maqlay laakiin meeshay ku badnaayeen oo runtii dhallinyaradaas laga daabulay gobolkan banaadir ayay ahayd waa rajaynaynaa insha allah eheladoodii ayagoo badqaba inay kusoo laabtaan dadka mas-uuliyiinta ee madaxweynaha
iyo talyaana rasuubii doorantii la sheegay inuu asagu u ahaa gacanta midig ee qoray ciidamada halkaas ma u diray waxaan ugu baaqaynaa dadkaasi ehelka xaruurtoodii in loo baabi goobo dib loogu soo celiyo hadday dhinteen iyo haddii ay nool yihiinba maxay ahayd ee laga qardiyo oo la tusiyo aad iyo aad ayaan ugu baaqaynaa waan rajaynaynaa insha allahu inay u dhagan uglaan doonaan arrintaasi maqli doonaan arrinta runtii waa arrin dambi aad iyo aad u weyna qof soomaaliya oo dhallinyara oo dalka loo tababaraya hadiiba ujeedku ahaa in ciidan soomaaliyeed loo tababaro dalka gudihiisa lagu tababaray ayay ahayd oo hadda sanadihii lasoo dhaafay soomaaliya xerooyin waaweyn ayaa laga sameeyey gudaha dalka ma jiri jirin ciidamo loo qaado dibadda oo lagu soo tababaro haddii ay dhacdana waxay ahayd sida ugu dhaqsiyaa badan dalka loogu soo celiyo oo haddii ay u shaqaynayaan qaranka soomaaliyeed ay u shaqeeyaan laakiin dhallinyaro soo kacay hadda iskuullada kasoo baxay jaamacada qaarkood ay ka baxeen qaarkood dugsiya sare ay ka baxeen oo dhallinyaraha runtii u bixi dalkan ushiisanaya in inta la qaado oo dowlada sheeyeed loo geeyo kadibna dagaala loo diro itoobiya oo maanta aad og tahay xaaladeedu sida ay tahay ciidan la'aanaysan ka jirin inta loo diro la yidhaahdo ka dagaalama oo meeshaas lagu baabiiyo waa dambi weyn iyo khiyaano qaran oo runtii dalkan laga galay waan rajaynaynaa insha allah lagula xisaabtami doona waa yahay xildhibaanaha salaad bulshada inteeda kale ama waalidiinta walaaca qaba adigu waxaad kaga duwan tahay waxaad qayb ka tahay dowladdii golihii shacabka ayaad xubin ka tahay ee baarlamaanka soomaaliya way sahlanaan kartaa in aad xog intaas ka badan hesho tan iyo saacadihii u dambeeyey ee walaaca uu sii kordhay waalidiintu ay qabaan maxaa si madax bannaan aad xog ah oo dadka aad bulshada ku dhegaysanayso ula wadaagi kartaa oo heshay waa maasada runtii dowladda waa ka tirsannaha laakiin hadda nimankaan hadda xukunka jooga runtii dhammaan niyad same ay ku jirta maaha waa niman qaabkaas aad aragtay oo afka duuban dalka iyo dadkaba runtii loo afduubayo oo itijaaha uu socdaan la aqoonin dooni maayaan runtii dadkan waalidiinta inay qanciyaan dooni maayaan xog inay dadka siiyaan oo la wadaagaan oo yidhahdaan sidaana uxu jiraan waxaan rajaynaynaa marka runtii oo aan aad iyo aad aan mar labaad ugu celinayaa dadkaas eheladii dhallinyaradaas laga qaaday inay dowladdu la xiriirto madaxweynaha iyo taliyaana usugudu ay la xiriiraan la qanciyo dadka dadkoodii meesha ay jiraan runtii lala baadi goobo xiriiray laleeyihiin kuleyba itoobiya iyo eritrea oo hadda maalinkaas waa ka madaxweynaha usii daqaynaye in diyaarada loo diro oo haddii wax nool ay jiraan ama dhaawaxa ahaadeen ama nolol caadi a ahaadeen runtii lasoo daabulo dalka dib loogu soo celiyo waa rajaynaynaa insha allahu inaysan dhagaha ka furaysan baaqaas oo waalidiinta ay dhegaystaan oo dhibaatada dadkaas soomaaliyeed usoo hoyatay aan intaan ka badan lagu sii dulhayn baaq warbaahinta la marsiiyo iyo dalab marka laga soo tago xiriir si gaar ama ula samayseen taliyaha nisa hadda aad soo hadal qaaday iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ku shaqada leh arrimaha ciidamada tababarka loo qaadayo iyadoo la xasuusan yahay in taliyaha militariga markii uu idiin hor imaanayay golaha shacabka uu ka gaabsaday amaba sheegay inaysan jirin ciidan oo ogyahay in tababar eritariga loogu qaaday runtii hadda nafsi daraday ka mid tahay hadday ogyihiin xataa sheegi maayaan oo dalkan aad moodaa runtii shafaafiyadii iyo isla xisaabtankii 4 sano hadda lasoo dhaafo runtii gabowsi ayuu ku siiyaa maalinba maalinka ka dambeyda haddana dee dalku doorasho ku jiraa nasiib darrada waxaa ka mid a annagaa daayadii sharci dejintaana maantan in xildhibaana ayaa runtii soo wacay oo yiri wiilan adeerkiisa ayaa ku jira dadkaas su-aalaha ma waxaan yidhi maxaad ula wadaag weyda ummadda soomaaliyeed oo ii sheega iyada ruuxeeda dacwada dhinacaag inta u gasho ood u baari weyda oo dowladdu ula xiriir weyday maya xilli doorashaha lagu jiraa annagu kama hadli karna ayuu yidhi marka waa dareemi kartaa mas-uuliyiintii shacabkaan matalayay oo dadkan runtii u dhaartay iyo dalka oo la rabay inay difaacaan oo xuquuqdooda u doodaan ayaa runtii sidaas uga wareegeysanayo la dalku doorasha ku jiraa iyo doorashan u socdaa ee saameynana ku yeerata mararka marka meeshaan runtii muddo yara hadda u dhiman insha allahu doorashaana la aadi doonaa haddii aan la yidhaahdo waa rajaynaynaa ciqaabta dadkan ay ku jiraan iyo afduubka iyo handadaada ay ku nool yihiin runtii iyo caruurtii ay dhaleen maalin kasta loo sii daabulayo dunida dacaladeeda inay ka bixi doonaan aan rajaynaynaa insha allahu la iska dulqaato annaguna intii karaankeena waa dadaalaynaa ama xaafiis ha noqoto ama hay-ada caalamiya ha noqoto ama cid kastoo gacanka geysan kartaa noqotee waan ugu baaqaynaa inay dadkaas soomaaliyeed dala baadi goobo waalidiintoodii sida ugu dhaqsiyaha badanna waa rajaynaynaa insha allahu inay natiijo nolol iyo geeri mid ay yihiin laga heli doono haddii allah wada loo ogolaado su-aashayda ugu dambaysa xildhibaan dad badan oo kuwa baraha bulshada isticmaala waxay qabaan tuhun ah in warkan sal iyo raad midna uusan lahayn arrintaas suurtagal ma tahay
والله هاد وركز بربغاندا ده النبض يمر الفريدة واي والدين تي ده العروة الجوجا أيجي التاجن كوي الله سبحانه وتعالى التاجن إذا عليك الله يعني مالك كستا ويلي العروة النبض وانجا مكان تاعي ورادي وروح منا ما حينه كوي الله سبحانه وتعالى جوا إذا على الله الله يقول ويل كي جاي سوا عيسو وستار كدير ولا دعوة عناي والكسان وصل دعوة مساحبة إلى سعدنا مالي يعني عرب بيجا لبي قانو مركز دولة دو حسوا حكيت السنة كان تالربا وايد عضو ما يعد مثلا لبارك عروتي نوا كنا إهلزنا يكون كان عضو الله هذا الشيطان عضو مشان عروتي نوجير داس الدين اللي وياه وحقيقة نوجير وحين نقول إن لقاط ورك والدين تأيوه هايذا عالمي جا أيوه بجرجال عالمي جا ورك قريان إن عيد ما دي لقى قاضي سومالي إريتريا اللي جي دجال كي تبي كبابين داس يعني القاضي أيضا حقيقة حلوة مع سلاد وكثر سنقولها شعب كبرمك سومالي يعاوي ورمي يسحب الكاسية ها